السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتم وناكسن دوض يلا ميل كستا ودرود ان يقلس عطان ومال نما سبتها بشو اكتوبر ما هو الله يتون سنة دلوقت اكون يافري لا تنكا وضبط برامج كي نكو مغلي دون تان نوحا كاميدا تايوان او الله يلا باتن مليون او دولار كو رجيسي سومالي لان لعاك تن فراها بدن ايا مركاسي سومالي لان ايكا شدن كاو دنكا تايوان ايا نا قوم سنة ان وحانا ايا لبادر نعسكا كاشنا لان ايا دورة او مركاسي كو ادن قدهان بكاو ياشكرا ديوان اي سومالي لان يدو لوجي هاي ان دولة تايوان اي مركاز سومالي لان كعاون اي سولي نعيدا ملتريغا سردونكا يوليبا قلب كدن كمركاز سعيدا مدا بس اللبي لواتن كن مليون وحكلا يا لغو تلقلي وحنيق دونا قدهان با وحيلغان اي كو غوان اي سو قدهان با سومالي لان لبي لواتن كاسي مليون يعيد مدى إثيوبيا أو لكل مي ور حوغن أو مركاسي خسارة وكسو غاري يدو قدهان با دورة إثيوبيا يشاكتاي إنو إنكو بلودين دغالة دا يولي مركاسي ور رادة توسكا إيه لكل مي يعني عيد مدى دلكاسي إثيوبيا لنعك له دورة سوماليا ياسر رسمية وحاي مركاسي وغدا واقضي إن أي أغلاتي إن عيد مدى ودن كمصر أي مادان قدها سوماليا يدو مركي ورد دورة الصومالية يكور وريقي سين عيد مدى مصر مركاسي اي كمي نقونيان هاو القلق عصوبة نبدا لين تايكا باللابان دونا الصومالية اي هاتن وحاي وروكو تلوميان ان دورة الصومالية اي سير رسمية وقلو اغضي ان اي عيد مدى مركاسي مصر قيب كان نقون دونا هاو القلق عصوب تاسيو كردigan ان قدهان با دورة يتوبيا عيد مدى داي دونيسو ان اي ماشا كسارتو دورة فترة الكاية الصومالية ارنقاسي الو تلومينو يهي ملع قبض هر له كون نقون دونا هجيسك افريكا iyo wadamada qaar ee dunida oo soo jeedinaya in qaramada midoobay laga rarro wadanka Mareykanka isla markaana qaramada midoobay ugu tilmaameen inay tahay meel la haysto oo la cabrinayo si markaasii ay xornimo u hesho qaramada midoobay ay ugu tilmaameen in ay tahay laga rarro markaasii Mareykanka oo meel kale la geeyay maadaama Mareykanku xilligan uu gudahaan badhaxaad ka noqon waayay arrimaha markaasii caalamka ka socda iyadoo kumanaan kun oo qof markaasii la leenayo maalin kasta uuna ku taageerayo taasi oo markaasii فالدن بيديو آنان اندها لغا قرسن كرين بعلوغي محكمة دا دونكو إن مر سو سارتي انقو دهان با أي وحا كدعا يباري غا دحي مريكن كا إيا يهود ويهين عيدا مركاسي قو دهان بحي لغان قادة سمسوريا دا كومنان كا كون اي قف اي مانو والبلا دليو تسالة لا مركاسي ان حي لغان اي جينيا ودبدا قارر محكمة دا دوني دا إن مركا قرمدا ميدوبي لغا روح ودن كا مريكن كا وحي لغي حيطا حيسا دا كرا حلوصان تاي مريكن كا iyo guud ahaan qaramada midoobay sidoo kale yuhuuda iyo markaasi qaramada midoobay oo isku wada dhacsan qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyay ay dawladda Taiwan sheegtay inay markaasi ku wareejisay lacag 22 milyan oo dollar ah markaasii Soomaaliland lacagtan ayaa lagu talagalay markaasii in lagu dhiso qayb ka mid ah isbitaalada kala duwan ee gudaha Soomaaliland gaar ahaan isbitaalka weyn ee Hargeysa dhanka caafimaadka ayaa lagu talagalay markaasii lacagtan in lagu hormariyo waa lacag markaasii xadigeedu ballaarin yahay waxaana Soomaaliland ee bariha markaasii caawimada kala duwan ka helaysay Taiwan waxaana Taiwan iyo Soomaaliland ay iska kaashanayeen arrimo kala duwan oo markaasii dhinacyada marka gudahaanba kabayasha dhanka militariga amaanka guud ahaan ba iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale caafimaadka oo xilliga markaasii ay lacagtaasi ku wareejiyeen Soomaaliland haddii waxa la isweydiinayaa maxay tahay markaasii guud ahaan ba xilligan waxa ay kaga bedelanayso dawladda Taiwan Soomaaliland ay ka helayso markaasii dhanka Soomaaliland ee xaqooda uga imaanaya muxuu yahay la isweydiinayaa warku waxa tilmaamayaa in guud ahaan ba xilligan ay markaasii dawladda dalka Taiwan ay ka helayso dhanka Soomaaliland arrimo markaas ay ka mid yihiin inay mashruuc ka fursato gudaha Soomaaliland xarumo ay ku yeelato isla markaana maadaama wadankaasi uu yar yahay oo uusan lahayn meelo marka balbalaadan oo lagu sameeyo waxyaabaha kala duwan ee dalkaasi ama warshadaha ama sida markaasi qalabka ay soo saaraan ee markaasi caalamka ay u iibgeeyaan waxay Soomaaliland siinaysaa wadanka Taiwan dhul balaadan oo ay waxyaabahaas markaasi ay gudaha ka sameystaan sidoo kale waxay ka helayaan waxyaabo badan oo ay markaasii Soomaaliland ka qaadanayaan oo ay ka sameynayaan waxyaabo kale oo qaali ah warku waxay tilmaamayaan in gudahaanba ay labada dhinac is dhaafsanayaan arrimo noocaas oo kale oo ayna jirin markaasii Taiwan ayaa Soomaaliland iska taageeraysa oo lacag intaas oo milyan markaasii kaga bixinaysa ma jirto waxay warku tilmaamayaan in Soomaaliland dhankeedana ay faa'iido markaasii u tahay Taiwan oo ay ugu faa'iideynayso markaasii dhinacyada sida beeraha sida markaasi ciidda oo kale
sida waxyaabaha markaas qaaliya oo gudaha Soomaaliland laga helayo, isla markaana loo iibgeynayo dhanka markaasi Taiwan, oo Taiwan ay waxyaabo kale kasii samaynayso kadibna ay caalamka markaasi usii iibgeynayso. Waxaa laga yaabaa lacagtan 22 milyanaba in markaasi laga soo saaro gudaha Soomaaliland iyo ka badan markaasi in laga soo saaro kadibna marka intaasi Soomaaliland la siiyo. Gudahan haddaba waxaa la tilmaamay markaasi inay Taiwan ay diyaar u tahay sidoo kale inay bixisaba diyaarado iyo sidoo kale markaasi ciidanka Soomaaliland ee cirka waxyaabihii lagu qalabayn lahaa ayay sheegtay marka Taiwan inay la diyaar tahay marka ciidankaasi uu kasoo qalinjabiyo akademiyadda ku taala waddanka Ethiopia. Dhinaca kale, waxaa ciidamada Ethiopia la sheegay inay la kulmeen weerar argagixiso aad u xoogan oo gudaha markaas Soomaaliya. Waxaa weerar xoogan markaasi ay kala kulmeen dhanka ciidamada markaasi kooxaha argagixisada ah gobolka Bokool ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Ethiopia, halkaas ayna markaasi weerarkaasi kula kulmeen. Dagaalka ayaa ahaa markaasi mid culus kadib markii xubno ka tirsan kooxda argagixisada ay shabaabku ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ethiopia, waxaana kadib xigay markaasi dagaal fool ka fool ah oo u dhexeeyay xoogga weerarka qaaday iyo ciidamada Ethiopia. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay inoo sheegeen in dagaalku uu qaatay saacado badan, isla markaana la sii adeegsaday markaasi oo aad laysugu adeegsaday hubka culus, taasi oo dhaliyay khasaare markaasi xooggan. Dowladda Ethiopia waxay u arkaysaa in markaasi ay ku bilowdeen weeraro iyo sidoo kale in gudahaanba xaaladda gudaha ee waddankaasi Soomaaliya inay ku wajihi doonaan caqabado waaweyn oo kuwii hore markaasi ka daran. Xilli dowladda Ethiopia ay arkaysa markaasi in ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya marka ay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, inkasta oo dowladda Soomaaliya aynan markaasi gudahaanba aynan ka celin karin Ethiopia inay soo gasho Soomaaliya, oo Ethiopia mar walba haddii xitaa laga saaro howlgalka cusub ee bilaaban doona ay ciidamada markaasi Ethiopia gudaha Soomaaliya soo geli doonaan. Waxaa dowladda Soomaaliya si rasmi ah u sheegtay in howlgalka cusub ee bilaaban doona ay qayb ka noqon doonaan ciidamada waddanka Masar, taasi oo ka dhigan in bannaanka loo tuuri doono ciidamada dalkaasi Ethiopia. Waxaana arrinkan la tilmaamay inay waddamada markaasi geeska Afrika ee haatan ku sugan gudaha Soomaaliya inay aad uga soo horjeedaan, sida Uganda, Kenya, Djibouti iyo waddamo kale ayaa la tilmaamay markaasi in ay kasoo horjeedaan in la keeno ciidamada waddamada markaasi Masar iyo Eritrea. Waxaana ay u arkayaan markaasi in xaaladda ay sii xumayn karayaan. Waa dunidu markaasi way iswada haysataa, geeska Afrikana ma jirto markaasi waddamo boqolkiiba boqol markaasi heshiisa. Waxaa la ogyahay in Eritrea iyo Djibouti ay isku xun yihiin oo aynan is arki karin, sidoo kale inaysan is arki karin markaasi Masar iyo guud ahaanba waddanka Ethiopia. Sidoo kale Masar iyo Uganda iyo waddamada Afrikaanka kale markaasi xiriir fiican kalama dhexeeya waddankaasi Masar. Waddan markaasi la jecel yahay ma aha dalka Masar oo markaasi ma jecla Afrikaankan kale. Waxaan wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay taasi noqon karayso caqabad weyn oo Soomaaliya la kulmi karayso haddii aynan ka saarin ciidamadaasi guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Waa in laga bixiyaa markaasi ciidamada Uganda, ciidamada markaasi Djibouti, ciidamada kale ee markaasi ku sugan xilliga gudaha Soomaaliya iyo Ethiopia, waa in laga wada bixiyaa markaasi ciidamo fresh la keenaa oo guud ahaan howlgalkaasi sii wadi doona, iyadoo ilaa iyo haatan aynu muuqaninba in Soomaalida markaasi ay diyaar u tahay inay waddankooda iyagu ilaashadaan. Mar walba waxa ay diyaar u yihiin markaasi in ay iyaguna isdilaan dad kalena markaasi ay u yeedhaan si ay u kala ilaaliyaan waxyaabaha markaasi aadka loola yaabo ee ay Soomaalidu markaasi dunida ku hayso. Marka la doonayaan loo soo jeediyay markaasi Soomaaliya inay dhisato ciidan, ciidankaasi oo markaa u noqon karaya inay guud ahaanba amnigooda ilaaliyaan, balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya waxay gudbisatay codsi ah inaysan isku filnayn oo aynan ilaa iyo haatan weli aynan gaadhin markaasi level ama meel ay markaa iyadu amnigeeda qabsan karayso. Waddamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo markaasi waddamo kale oo Scandinavian ayaa la tilmaamay markaasi inay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamada Ethiopia ayna ka saarin howlgalka cusub ee bilaaban doona, bedelka waddanka Masarna inay Masar markaasi ay ka daayaan inay kusoo daraan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, balse taasi waa ay ka diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in ay shuruuddaasi ku xidhayso haddii Ethiopia ay ka noqoto heshiiskaasi inay qayb ka noqonayso ciidamada cusub, haddii ay ka noqon weydana in bannaanka loo saarayo oo ay markaasi ka dalbanayso caalamka in ay ciidamada Ethiopia ka baxaan gudaha Soomaaliya, balse taasi waxaa la tilmaamay inaysan ahayn mid suurtagal ah. Waxaa la arki doonaa markaasi ciidamada Masar iyo kuwa Ethiopia oo isku muuqda
gudaha Soomaaliya markaa isku rasaaseynaya meel walbana markaasi isku dilaya. Wararka qaarna waxay tilmaamayaanba in mashaariicda ay Itoobiyaanku ay isku adeegsan doonaan dad Soomaali ah oo iyagu markaasi isku dili doona gudaha Soomaaliya, ee labada ciidan isma gaari doonaan ayaa la leeyahay. Oo ciidan askari markaasi Masar ah iyo askari Itoobiyaana rasaas iskuma ridayaan, ee waxay isku ridi doonaan laba nin oo Soomaali ah oo Masar iyo markaasi Itoobiyaan brogaraamyadooda ay kusoo kala shubteen. Akhyaarta Sharaf Sale hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.